qoladii maalintii dhaweyd igu soo dhaweysay maasoor yar iyo weynba maayirka ciro bulshadii kale wax xaliyaala wixii nimadii shaqaalaha ahaa hambalyaan idin dirayaa oo waxa la yidhi nin habardhashe halma sheegi waayo hadday maalintii dhaweyd awow sheegtay inaan idin hambalyeeyo dee wallaahi taagayguba intaasuu ahaa alxamdulilaah. 120 sannadood ayuu daahaan jiraa balse daadu kama hor istaagin shaqo uu iski u hayay muddo 50 sannadood ah, taasoo ah hagaajinta iyo dayactirka waddooyinka burburay ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Magiciisu waa Maxamed Qowdhan oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa sheekadiisu ay soo ifbaxday kadib markii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu munaasabad uu ku sugnaa uu kaga dhawaaqay inuu dhisi doono dhul la siiyey, sidoo kalena mushahar uu qori doono. Hadduu 120 jir waddooyinka buuxbuuxinayo adigoo 20 jir isweydiiyey waxa dalkaaga iyo dadkaaga aad ku darsatay intuu nool yahay jooji odhan mayna waad weyn tahaye wixii caawimo uu nooga baahdana wuu naga helayaa daryeel nololeedna daryeel noloshiisa ah iyo mushaharna wuu naga helayaa labadaaba wuu naga helayaa insha allahu tacaala. Maalintuu isagu yidhaahdo waan daalay na isagoo iska fadhiyo oo jiifay daryeelkiisa iyo mushaharkiisuba markaa u soconayaan. Oday Maxamed waan ku booqday goobta uu hadda shaqada ka wado oo ah wadda dadweynuhu aad u isticmaalaan oo burbursan ayaa ugu horreyn iga warramay shaqadan iyo sida uu u qabto. 10 sannadood baan ka shaqeynay halkaasoo la marin waddada ah oo la isku tallaabin ayaan bilaabay taaj waxaan ka soo bilaabay Dubai maray sheedaan ku joojiyey tuwal oo jigjiga yar martaba 150 kayadana mar baan gacanta saaray waddo waloo qalloocataba waan saaraa gacanta waxaan ka qabtaa wixii dadaalka iyo dadkaba wax yeelaya waan ka gooyaa dhagaxa taayiraan ku shiday halkan 100 taayir baan halkaa ku shiday dhagaxa gaarigaasuu laaleek haddee dhagaxa laagta oli geedaha hadalkooda daa wax garawaa iyo wax xashiishoo ka baxana ma ogoli intaan anigu joogo waan aad baan ula dagaalamaa wixaan la dagaalami karo laakiin imika taagaygiibaaba isa soo dhimaya waxay igu odhan jireen raggii markaa dalka haystay xaggeed geynaysaa waddada xaggeed u qaad qaadaysaa waan jalcayn kaasa dee yaa yaa samee ku yidhi waraaqo ma haysataa waxaan odhan jiray xamar baa laga soo ansixinayaa mushaara ma qaadataa xamar baa laga soo ansixinayaa waxaasaan ku maaweelin jiray war ilaahay baa diray war sheekhaa diray war isagays diray waxaasay dabeedna ayaa laygu dhaafi jiray alxamdulilaah waan ku guulaystay waxaan soo galaa 5:00 soo galaa subaxnimo. Gaadiidleyda isticmaala waddadan oo ah mid aad u burbursan isla markaasina ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan ayaa sheegay in odaygan 120 sanno jira uu haya shaqo ay gabtay dowladda ay qabanna karin bulshada inteeda kale waxaanay ku baaqeen in garab la siiyo. 1984 baan garanaya oo 1986 isagoo sidaa un wadada u qoraya oo wadada aanu ka baxayna anaga hawdu sii baxayna oo yaryaroo ballaca banaya dhulkaa u baxayna ayaa wadadaa Sheekh Cumar looga baxa uu ka sii baxay markaa ilaahay baa ka ishaasi doona wadadaa wax laga siinaya marga baabuurku siigadu baasaa loogu dhufanay malaha 120 sanno jiraa deenaka maanta dhalinyarta Soomaaliland ee xaggan maraya dee maanta walaa shilin uu ku daro walaa dhiirigelin uu siiyo walaa xukuumaddu dhiirigelin ka helana ma jirto alxamdulilah quraacda xaggaasaa lagu keenay arorti dee ummadda muslimka waxaan leenahay inay odayga ogaadaan dadaalkiisa iyo faa'iidada uu hayo bal waddadii maanta sida loo marayo odaygan allah jiray sanad ka siiyey oo 120 jira ayaanu maalin walba ku dhaafnaa waddadan shaqadan ayaanu shaqadii dowladda dadkan xaafada degan aad buu bogaadinayaan meel ma haysa markii hore ma haysa meel biyo soo maraan hadda annaga dadka xitaan wadna ma dhisadaan si wacan ayuu odaygan yeelay oonu bogaadinna waddadan uu hadda ka shaqeynayo oday Maxamed ayaa ah waddada marta dhinaca koonfureed ee hoteelka caanka ah ee Mansoor Hotel sidoo kalena waxay hormartaa gurigii hore ee madaxweynaha hadda ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi laakiin caqabado badan ayaan la kulmay oo min ilaa xuduudda ah iska dahalkano wadda halgan waddada laga soo galay ilaa 500 meesha la yidhaahdo ku joojiyey Sheekh Cumarna waan ka bilaabay
ما والله خايف تاك بلاب هالكسان كجيوشي بلش متر وي بدنايل أفر قارينا ويلا تشيء غفورين مرداد ما يقاضي وفدیگان او جامینه تلیه هرای عیدم دحوج دل کسومالی سری گاز ظاهر آدن علمی نقرش آهن مشرح اتاقان حلبان ندا آخر کوسه برلمان کدولت فدرال کسومالی دیگان دورش دیسوا اتهای قبل کمدوجا یا مان تکسود دگی گران کدیار دا و شاکه مجاد گال کعیو مشرح نقرش یا گران کوح کسود وی مسولین تمام ملک قبل کند دگم دا عضیاش دخن ک و رضا هوین ک دنیا رضا یقبه بولش دا کنه المجاد گال کعیو كدي مركي وكسو دقي دياردي ولسعودي مشرح إن قرشة أي واحد وقع عن قاضي قبها بولشدة كسو دويسي قران كدياردها وشاك مجاهد قال كعيو قواس وكل واقية أرياء كسو دوينيان وفدي وهو جامني مشرح طاهر آدن علمي إن قرشة سو دوين كدي بيا واحد صحافة سوى ذكرى والله لي قدوميها قبل كمدو عبد الرحمن سحالي كحجان كدوق دقمدة قال كعيو محمد علمي مان سكله مان تروح نشوفنا قرآن كديارة ده قال كعيا وشاكو وروح نسود ويننا جنرال ظاهر آدم علمي اندكر شو وروح نلنا جنرال كسود وو دقمة ده قال كعيا كسود وو قبل كعدي كسود وو برشدة عادي كسود وو دجان كعدي وروح نكسود ويننا دان هاي دقمة ده قال كعيا قام فرن آدي آدم وفر حسننا هاي مان تي adigoo Soomaali aan u aha tir dhaxad inaad maanta gobolkiina ugu timaadid waxaan ku leenahay soo dhawow Soomaalinimada laftigeeda aan ku qiimeynayna mid kale waxa leenaa jeneraal ku soo dhawow Gaalkacyo ku soo dhawow gobolka Midug deegaanka ugu weeye runtii hal dardaar baan u bixinayaa waxaan leeyahay beesha uu ka dhashay anaga maamul ahaan ma kala jecelin dadka waxaa waajib nu wakaliga aan la shaqeyno soo dhaweyno meeshu dagay ogaano amaankiisa ogaano baarto waajib muqaddasna waa laakiin beesha uu ka dhashay waxaan leeyahay hadaa mid ka fiican haystiin doorta haduu idin fiicayna doorta yaa hadaa mid ka roo dhogtiida doorta hadaa Soomaali wuxuu soo qabtay ku dhigelinaysiina iyo waxa uu idin yahana doorta intaas aan idin ka darmaya ku soo dhaw gaalkacyo سلطان عبد المدوب oo goobta ka hadlayay ayaa dhankiisa sheegay ismaayirku inta jiri weeye ayirku xigeenka taliye general in dhaqarshe ku soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynayna musharax gacna furan ee qalbi wanaagsan intaani maanta ilaa xalay ilaa shalay halkaan dad badan baa ku guulay waxayna ugu guuleysteen faraxaaga iyo soo dhaweyntaada taliye soo dhawow حالتا انتان یه انتی لامیدا بینان وحه قبته یه وحه تهی سی وحه کو عدن تهی لسوی دین هاین وجودن بین وحه صحافت الله لی طلیه یه هرای عیدم ده حوق دل کسومالیات آهن مشرح اتاقان حلب آن ده آخر کوسه برلمان کد ولد فدرال کسومالیا و ولحال دورنا مرنا وال ول فرسان دورنا مر انتا کبدن و کد جن و کقو این هال کلمت برنورنا یا آد برنوفر احسن هی اینا گال که کسور نقض بله ما گال که این لکارو اسکری آنی منچری ما أنت أنا أسكري هني نا أو مشرعة هذا نو فرح سنة تلقي يرجع الكائن وعند شيء جاية إن غرش الليل معها وسوق بتوالي قان وأحكم في عنو قبض دور بريد هذا ألك قبض ولك هذا هذا ما سنت هاي شكيو إذا كجلين إن واحد في عرقه كان يعد وعنو قبض دوره